بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هلكن وجن الكنحور كورر كيان كلنا يوتيوب كوحات كسر واتن برامشورات كنا قد بدأ أقوى وين عن داود يال كسر قادن دوننا برامشورات كنا وحاكم النقانية رئيس الوزراء محمد حسين رابلة وحو عداد سعول الصارية عمر فيلش قدوميها قبل كبنادر عن الدقة عاصمة مقدشو مدحيني وراء ذلك محمد عبد الله فرماجو وحول كل ما وحجرت كهبر جذير يصدق كلب أبجل كل كاسي وحالجه ليا تفاصيل كل دون وركن نايان داود يالكوس وقادن دون نبرم شرط كن نايان إذا كوكو برامين دون نا محيط هاي رئيس الوزراء الراب لا سبب تو عدد سكوسار يعمر فيلش أو كم جعابن قدوميها قبل كبنادر عن الدقة عاصمة مقدشو halkan ayaa daawada yaal idi kula wadaagi doona hayeeshaynta aanan gudagelin waxaan daawada ka dalbanayaa on ka codsanayaa muqaalkan like saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saariye channelka furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu culays siyaasadeed saaraya Umar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa caasimadda Muqdisho Umar Filish ayaa lagu xaqliyaa in uu la safan yahay kooxda ku hoos jirta Villa Soomaaliya ee mudaxiladkoodu dhamaaday 8 Febraayo ee sanadkii hore 2022 Umar Filish ayaa waxa uu garab iyo gaashaanba u yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iskuma wanaagsana waayahan kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilka qaadis ku sameeyay qaar ka tirsan xubnaha gudiga khilaafaadka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa afgambi lagu sameeyay xukuumadiisa 27kii December sanadkii hore 2022 cadaadis xoogan ayuu waayahanba kala kulmay Rooble xafiiska ugu sareeya ee dalka Farmaajo ku jiro hadda Umar Filish iyo sidoo kale xubnihiisa kale ee kala shaqeynaya arrimaha gobolka Banaadir ayaa loo adeegsanaya sidii ay cadaadis xoogan u saari lahaayeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hormuud u ah ama masuulka geediga doorashada ee markaasiba dhex walaalaya dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markan adeegsanaya wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur kaas oo ka soo watay ama oo markaasiba kala soo afduubtay safka hore ee markaasii mucaaradka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu la safnaa oo dagaal culus markaasii kula jiray dhanka iyo mucaaradka markii leego madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirka amniga sidoo kale wasiirka gaashaandhiga iyo xubno kale ayaa safka hore kaga jira dagaalka lagu la jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuba waxa ay markaasii garab taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo culays siyaasadeed ka wajahaya dhanka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cali Yar Cali oo ku magacaaban gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka soo horjeestay kulamo kala duwan ee uu abaabulay Ra'iisul Wasaare Rooble barnaamijyo iyo mudaharaadyo looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa laga abaabulay dhanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha kulamadaas ama barnaamijyadaas ayaana la damacsanaa in looga soo horjeesto afgambigii dhicisoobay ee Farmaajo ku dhaqaaqay 27kii December sanadkii hore 2022 si walba xaaladu ahaato hadda waa ay isku qasan tahay ay leeyihiin dadka tibaaxa ama falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa saacadaha soo aadan waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso Umar Filish cadaadis xoogan ayuuna saarayaa waxa uuna damacsan yahay in uu gobolka Banaadir keeno shaqsi isaga hadaladiisa u dhunduleela waliba aqbali kara tallaab kasta oo Ra'iisul Wasaaruhu qaadayo hadda dagaalka markaasi Farmaajo uu kula jiro Ra'iisul Wasaare Rooble waxa markaasi saldhig u ah ayaa la leeyahay
oo markaasi sheegayaan dadka falqaya arrimaha siyaasadda dalka dhanka iyo markii la eego gobolka Banaadir maadaama gobolka Banaadir uu farmaajo u adeegsanayo damaciisa guracanay ku wajahan sidii uu dalka dib ugu soo laaban lahaa xaaladda ayaa isku qasan ra'iisul wasaare Roble ayaa xaaladu ku caakirantahay waxa uu doonayaa in uu meel cad soo istaajiyo xubnaha ku laaban madaxweynihii hore ee dalka isagoo damacsanba in uu soo taago maxkamad dadka ku lugta leh in ay markaasi diidayaan ama ay ka soo horjeedaan banaanbaxyada ee dareenkooda ku cabirayaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho kuwaasi oo alaaba bixiya lacagta canshuurta ah ee ka qaadaan dhanka iyo markii la fiirayo hay'adaha dowladda Soomaaliya hadda waxaa sidoo kale la tibaaxayaa oo ay soo dusinayaan xuguhu in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu markaasi ba diiday dhexdhexaadin laga dhex waday isaga iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka farmaajo dhexdhexaadintan ayaa waxaa hore u bilaabay qaar ka tirsan golaha wasiirada ee ku jira xukuumad dowleeliyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si walba ahaataba Roble ayaa arrintaasi ka wardiiday oo waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin oo uusan doonin ama danaynin in uu heshiis siyaasadeed la galo ninka waqtigu ka dhammaaday 8 Febraayo ee sanadkii hore 2022 ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale hadda waxaa la soo dusinayaa in uu diiday dhexdhexaadin ay wadeen qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagaran iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cadaadiskaas ayaana waxaa markaasi lagu saarayaa Roble in uu markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u aqbalo arrintan haddii uu aqbali waayana ay noqon doonto dhibaato kale oo ku soo wajahan dalkaasi oo wajahaya iminka cawaaqibyo xunxun oo markaasi ka dhashay dhankii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya muuqaal ayaa sidoo kale laga duubay kulan ay yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba waxgaraadka ka soo jeeda beelaha Hawargidir iyo sidoo kaleba Afgan ra'iisul wasaare Roble ayaa beesha Hawargidir waa ayuu ka dhashay Farmaajo ayaana beeshaasi markii uu la kulmay waxa uu u sheegay qorshihiisa ku wajahan ra'iisul wasaaraha waxa uuna Farmaajo u sheegay beesha Hawargidir in uu soo magacaabayo ra'iisul wasaare bedeli doona ra'iisul wasaaraha iminka talada ayaa isla markaana ka dhiga adeegay ama ka dhiga fureystay amarada ka soo baxaya xafiiska ugu sarreeya ee dalka Villa Soomaaliya sidoo kale beesha Abgaal ayuu kulan la qaatay waxa uuna kala hadlay dhibaatooyinkan uu wajahayo iyo sidoo kaleba haddii uu markaasi dhibaato wajo in ciidamo markaasi la soo gelinayo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ciidamadaas oo loogu magacdaray ciidamada badbaadada qaranka ciidamadaas ayaa Farmaajo waxa uu ku noqday markaasi nabar uu ku taalo ku reebay kadib markii Farmaajo mudukororsi markii uu sameystay soo galeen magaalada caasimadda Muqdisho mudukororsigii uu Farmaajo xaleelaystay ayay ka hor yimaadeen sidoo kale waxa ay ka hor yimaadeen oo ay gaashaanka u daruureen in aysan aqbali doonina sheegeen damac ama markaasi Afganbi uu Farmaajo ku sameynaya xafiiska dhanka iyo arrimaha markaasi markii la fiiriyo doorashooyinka qaabilsan ee xukuumadda xilgaarsiinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble na leeliyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa isku qasan madaxda ayaa isdagaashan ilaa ay haddana lama soo tabinayo heshiis la dhexdhigayo madaxda ugu sareysa ee dalka ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya ayaa loo qabtay in lagu dhameystiro 25ka Febraayo bisha ina soo aadan sanadkan cusub 2022 hayeeshe doorashadaas inta aanan la gaarin ayaa wax walba waxay yihiin kuwa markaasi isbiirsaday xaaladda ayaa isku cakiran hayeeshe waxaa la doonayaa in xal nabadeed la dhexdhigo dadka isku haya siyaasadda kuwaasi oo isku fahmila aragtida ay wax ku maamulayaan wasiirada ayaa inta ugu badan waxay ku safan yihiin laynka uu ku taagan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wasaaraddii warfaafinta ayaa sidoo kale laga qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo Al-Cadaala oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu difaacayo ra'iisul wasaare Roble amaradiisana ay ka soconayaan wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya wasiirkana uu ka yahay Cusmaan Abuukar Dube
wasaaradda amniga gaashaandhigga warfaafinta iyo sidoo kale wasaarado kale oo muhiim u ah hay'adaha dawladda ayaa ku jira gacanta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble madaxweyne farmaajo ayaa meel cad soo istaagay isagoo ka shidaal qaadanaya la taliyihiisa amniga qaranka ee fahad yaasiin xaaji daahir xaaladda ayaa la ogeyn sida ay noqon doonto iyo halka ay ku dambeyn doonto balse waa laga warsugayaa oo dadku isha ayay ku hayaan marxaladda kala guurka ee uu dalku ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka oo iminka si habsami leh uga soconaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka gudahana daawadayaal waa inagi intaa barnaamij raadka janaalka naxurka wararka ee aan ku leenahay youtube-ka muuqaalkan laakiin noo saar sabskraib noo saar janaalka furagambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelinno sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doona nabadgelyo.